KNN. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهور وناكسن كسو دواد قضبض ورر كراديو كلمية. قال كترسن ملتريك صوماليا ومانتا لقو ديلي دقمدا حمروينو وكترسن قبل كان بنادر معامل كقبل كشبه الله هوسي يكن أفقوية وشاقين عيدا مدى الدولة دي على شباب اسكو أود كيهين دقمدا أفقوية حوينا معامل كقل مدوك وشاقين إن حلقة قاري خلاف كي ودحية دولة دا إيو معامل قبل ديادة دالكا xisbiga uu hoggaaminayo madaxweynaha hore ee Soomaaliya oo ka hor yimid shir ay qaban qaabinayso dawladda oo London lagu qabanayo dagaal u dhaxeeya laba maleeshiye peeled oo ka dhacay deegaanka Tukarraq ee gobolka Sool maamulka gobolka Hiiraan oo faafahin ka bixiyay duqeyn ka dhacday deegaanka tirsan gobolkaas taliska booliska Soomaaliland oo sheegay in ay la dagaalamayaan dadka ka shaqeeya mandooriyaha militaryga Suudaan oo ka hor yimid riditaanka dawladda Umar Xasan al-Bashir iyo Malaysia oo yeelatay boqor cusub Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkan u qaad. Waa duhurnimo qamisa taariikhduna ay ku beegantahay 30 bisha koowaad sanadka 2019 warka duhurnimo ee radio kulmiye waxa soo saaray Cali Suhaifa waxana soo wadi jiray halkaan uga soo jeedin doona Hawa Abdulla Ubayd hawluul yanigu Umar Tijara ku soo dhawaada warkii Ordan koox hubaysan ayaa maanta sirgaal ka tirsan militaryga Soomaaliya waxay ku dileen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa bacadlaha ee degmada Xamarweyne marxuum kala dilay ayaa waxa lagu magacaabi jiray gaashaanla sare Abdul Qadir Ibrahim Abdulle oo kamid ahaa militaryga Soomaaliya kooxda dilka geysatay ayaa waxay ka baxsadeen goobta uu falka ka dhacay ciidamada amaanka ayaana baaritaan ka sameeyay halka lagu dilay sargaalkan ka tirsanaa militaryga Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ka dhacay dilal qorsheysan oo loo geysto dadka rayidka ah iyo askarta ka tirsan dawladda Soomaaliya wararka aanu helayna ayaa sheegaya in maamulka gobolka Shabeelada Hoose iyo kan degmada Afgooyaba ay si isku mid ah u cadeeyeen in ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ay isku awood ka yihiin degmada Afgooye warbixin warkaasi ku saabsan waxa ino haya Xuseen Cabdulla Maxamed degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose oo 30 km u jirta magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku xoogeysteen Al-Shabaab waxaana ku batay dilalka dadka rayidka ah loo geysto gaar ahaan dhalinyarada iyo odayaasha ku nool degmada dadka deegaanka ayaa keenay u sheegay in dhalinyaro bastoolada ku hubaysan ee dilal habeen iyo maalin ka geysteen Afgooye laguma guuleysto in la soo qabto dadka wax dila sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi la'aan ee magaalada u dhaxmaraan rag bastoolada iyo hubba ku hubaysan kuwaas oo aan ka tirsaneen ciidamada dawladda dilkii ugu dambeeyay ee ka dhaca degmada Afgooye ayaa xal ku hubaysan waxay ka fuuleen xaafada Goday waxana loo geystay Allaah u naxariistay nabadoon xayeysi mursal oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aadka loogu yaqaan Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeelaha Hoose ciidamada isugu jira booliis daraawish iyo military ayaa 4 bar control waxay ku leeyeen gudaha iyo dibadda degmada Afgooye laakiin nasiib darrada jirta ayaa ah baraha control qaarkood muhiim uma ahan sugidda amniga degmada Afgooye waxay muhiim u yihiin in lacago lagu qaado dadka iyo gaadiidka oo kaliya waxa kale oo jira in bara control oo muhiim u ah amaanka magaalada in ciidamada dawladda ay ka soo guureen kuwaas oo ku yaala duuleedka degmada sidoo kale nasiib darrada jirta ayaa ah ciidamada ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose oo ku dhow 1000 askari ma dhaafaan saldhigyada ay degan yihiin hadii uu dil dhacana dhag jalaq uma siiyaan waana mid ka mid ah dhibaatooyinka yaala degmada Afgooye sida ay noo sheegeen dadka deegaanka Afgooye ciidamada amaanka ayaa ka soo ka mara shacabka halkii ay ahayd inay dibadda ka maraan oo ay amnigooda ilaaliyaan gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose Maxamed Nuur Gaabo ayaa keenay u sheegay in maalmi la soo dhaafay ay martigeliyeen dilal ay fuliyeen dhalinyaro bastoolada ku hubaysan waxa kale uu sheegay inuu aad u liito amaanka degmada mudan waa runtaada kulli labadan bari dhacdooyin saxiga ayaa dhacay tan ugu dambeysay fiidnimada cawday dhacday nabadoon aan oo degmada aad loogu yaqaano nabadoon xayeysi ayaa ku geeriyooday oo qolooyin hubaysan ay ku dileen marka waxaan isleeyahay kulli amnigii inuu liito
ciidamadii degmada Afgooye ku sugan ee dhan walba ahaadaan dadbaaqoodii ama howlgaladoodii inay aad u liidato ay taas ku tusaysaa. Marka waxaan is leeyahay kolley jimcihii aan soo dhaafnay sidaas oo kale dhacdooyin ah dhacay oo degmada Bartamaheeri suuq Ilwaale lagu dilay ilaa ay 3 qofood oo askari ah dad kaloo shacabeen ay waxyeelo kusoo gaartay qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Marka waxaan is leenahay kolley amniga waa liitaa, aad iyo aad ayuu gaab ugu jiraa amniga. Marka waxaan is leenahay arrintaas kolley maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba inay u soo jeestaan oo ilgaar ah u yeeshaan xaaladda degmada hadda ay ku sugan tahay iyo amni ahaanba. Marka magaalada amnigeeda waa liitaa, waa adiga percentage aad u liitaa aan ku tilmaami karnaa amniga degmada hadda ay ku sugan tahay. Maxamed Nuur Gaabo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Afgooye, ayaan weydiinay sababta wax looga qaban waayay dilalka degmada iyo waxa hoos u dhiga ammaanka degmada maadaama ay joogaan ciidamo ku filan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka kooban dhowr nooc oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay in magaalada bannaankeedii ama meel magaalada cab, laakiin waxaan is leeyahay hadda ay ciidamada in degan yihiin iyo bulshada sida meelaha lagu ugaarsanahay oo kale waxa waaye meel xataa ciidamada ay dhaqdhaqaaq sameeyaan xataa ay kooxihii ay baxsanaan. Marka waxaan is leeyahay si wax looga qabto amnigaas waa ciidamada inay xiraan daasaha magaalada bannaankeeda inay degaan hal bar oo muhiima jirta bis oo buulfooli inta kale waxa waaye magaalada gudaheeda ay ku jiraan si marka dadkan shacabkan oo ay mas-uuliyad ay naga saaran tahay amnigooda amnigooda loo sugo waa in shacabka uu gadaal jiraa, shacabkana ay horumaraan, shacabka uu gadaal jiraa, amnigan uu horumaro. Cabashada kasoo baxaysa shacabka ku nool degmada Afgooye ayaa gaartay heer aysan ka hadli karin dhibka ay qabaan. In yar oo ka mid a shacabkaas ayaa ku sheegaya in aysan haba yaraatee wax amni ah haysan canshuurna ay bixiyaan, dhibkaasna aysan awoodin inay warbaahinta ka sheegaan sababo amnigooda la xiriira. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo la hadlay KNN ayaan weydiinay waxa ay kala socdaan qaylodhaanta kasoo baxaysa shacabka ku nool degmada Afgooye iyo maamulka degmadaasi. Xuseen, ciidanka magaalada Afgooye joogo ciidan xoogan waaye, tira ahaan aad buu u badan yahay. Marka loo fiiriyo magaalooyinka kale, boqolaal bay gaarayaan qiyaasta maaragta loo sameeyo magaalada Afgooye, laakiin waxa haysta waxay tahay qorshe la-aan. Haddii maamul ahaan markay shirarku jiraan lasoo jeediyo la yiraa war ciidankan meeshan ma anfaceyso, ciidankan barahooda ha laga dhigo, labada jid ee kasoo gala midna maaragtay awdhigila kasoo gala ka imaado oo maaragtay dhankan iyo maaragtay buulfooli kasoo gala ha la xoojiyo, bar xoogno saraakiil joogan ha laga dhigo, kan kale oo maaragtay Cumar Beere oo maaragtay wadada oo ay uli la yiraahdo ka imaatana in maaragtay la sameeyo, in maaragtay ayadana maaragtay ciidan xog la dhigo saraakiilba maaragtay meesha fariistaan warbedelkeeda halkaas tagoo howlgala saraakiisha markaad raadid saraakiisha waa kuu waxnaaqaya nin waxay kuu qaadanayaanba oo maaragtay oo naar ku shubaay kuu qaadanaya naarna maa wuxuu shaqada ayga. Ciidamada Soomaaliya, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dalka jooga ayaa hore uga go-ay maritaanka waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in hal kiiloomitir Muqdisho aan looga bixi karin dhinaca Afgooye, waxaana yaala qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen. Kii ugu dambeeyey ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen injineero isugu jira Soomaali iyo jaanib, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose 25-kii bishii Maarso sanadkii 2012, markaas oo dalka madaxweyne ka ahaa Sheikh Shariif Sheikh Axmed. 7 sano kadib, maamulka degmada waxay qireen in dowladda iyo Al-Shabaab ay u siman yihiin awoodda degmada Afgooye oo 50% ay ka jirto amni xumo. Ciidamo boliis ahoo hadda saldhig habaysan oo ciidan boliis ahoo tayaysan joogo oo dhacdadii dhacdaba ka daba baxaya kulley uma jeedno 50-50 aan dhigi karaa anaga amniga degmada hadda, laakiin bustooladleyda ama magaalada gudaheeda wax dhaqdhaqaaq ahoo amni ahoo lagu dhaqdhaqaaqo ama la kontrolo ma jiro. Laakiin difaac Shabaab weerar ah waa la iska difaacaa, laakiin magaalada gudaheeda wax qabadka oo baaritaankooda ama kadabatagooda aad u liitaa. Suuqyada ma gashaan oo ma tagi kartaa suuqii ariga meeli koobii kale ganacsiga? Suuqii waa tagnaayo, waxaan ku tagnaa ciidamo fara badan inaan wadano oo aan ishabayno oo aan ciidamo kala duwan wadano, saasaan ku tagnaa. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada kadib markii uu gaalkacyo gaaray. Wariyahayaga Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Axmed Ducale Geel Xaaf oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garoowe, halkaas oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
xaaf ayaa sheegay in khilaafkii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo maamul goboleedada dalka laga gaaray isfaham iyo isu soo dhawaansho kadib shir ay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garoowe, isagoona intaasi uu ku daray in qodobada kale ee dhiman dhowaan si hoos loo xalin doono sida uu hadalka u dhigay. Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo shan bari aan soo joognay. Shirkaas shir khayrka buu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kulley qolyaayagii maamulada oo xoogaa dowladda xiritu ka dhexaysana waxaan maaragtay kulley iclaaminay xabad joojino. Yaa, waa hawshu waa xabadii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa. Wixii annaga dhexdeenaa galmudug aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay saakin in halkan joogo. Hawaduna aad bay u fiican tahay. Ilaahay madaxii khayr iyo barwaaqo ha nasiiyo. Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiray khilaaf u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe, taasoo sababtay in xubnaha dowlad goboleedada ay xariirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Liibin Cajiib Xaaji, Raadio Kulmiye, Gaalkacyo. Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka hor yimaadeen shir ay qabanqaabinayso dowladda Soomaaliya oo lagu wado dhowaan in lagu qabto magaalada London ee waddanka Britain. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Magaalada London ee caasimadda dalka UK waxaa 7 Febraayo ka dhacaya shir loogu hadlayo shidaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigi doono shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgalaya shirkado badan oo doonayo inay baaraan shidaalka ku jira Soomaaliya. Intaa kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray xisbiga midowga nabadda iyo horumarka, kaasi oo uu ku sheegay in shirka ka dhacayo waddanka UK lagu suuqgeynayo shidaalka Soomaaliya, isla markaana uu xisbiga ka hor yimid shirkaasi maadaama uusan soo marin shirka sharcigii loo baahnaa. Sidoo kale xisbiga waxa uu sheegay in kulanka lagu suuqgeynayo shidaalka Soomaaliya ay ka soo qaybgalayaan shirkado badan oo ugu tartamayo baarista shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay kheyraadka dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. In loo howlgalo suuqgeyntiisa waxaa ka horreeya waxyaabo badan oo u baahan wadatashi. Si kastaba, waxaa 7 Febraayo ka dhacaya magaalada London ee caasimadda dalka UK shir looga hadlayo baarista shidaalka Soomaaliya, isla markaana ay ka qaybgalayaan shirkado badan oo u baahan in la siiyo shati. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beleed ayaa ka dhacay deegaanka la yiraahdo Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana jira khasaare soo gaaray labada dhinac. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo. Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaa laga helayaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Inta la xaqiijinayo, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, waxaana israsaasaynta ay salka ku haysay khilaaf soo kala dhexgalay maleeshiya beleed deegaanka ka soo jeeda iyo koox ganacsata oo doonaysay in qaad ay geliso gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warar hoose ayaa sheegaya in israsaasayntu ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ee deegaanka ku sugan, kuwaas oo doonayay in qaadka ay ka badbaadiyaan koox doonaysay in ay dhacdo. Hayeeshee deegaanka Tukaraq oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Sool waxaa dhowr jeer oo hore dhacay falal noocan oo kale, maadaama qaadka uu soo maro gudaha deegaankaasi Tukaraq islamarkaana laga keeno magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha deegaanka ayaa ku guuleystay in ay kala dhexgalaan maleeshiya beleedka deegaanka ku dagaalamay, waxaana iminka caadi ku soo laabtay isu socodka gaadiidka dadweynaha waddada u dhexeysa magaalooyinka Garoowe iyo Lascaanood, maadaama deegaanka Tukaraq uu ku yaallo waddada u dhexeysa Lascaana iyo Garoowe. Maamulka gobolka Hiiraana waxa uu ka dhawaajiyey oo ka warbixiyey in duqeyn ay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan noo haya. Waxaa warar dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Deegaanka ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa lagu magacaabaa Baacir, oo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan u jira qiyaasna 72 kiloomitir. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inay duqeeyeen saldhigyaal shabaab ay ku leeyihiin deegaankaas, waxaana mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan sheegayaan in duqeymahaasi al-shabaab ay ku gaareen khasaare badan. Gudoomiyaha degmada beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Fowd Cade, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in duqeymahaasi al-shabaab ku gaareen khasaare badan. Wuxuuna gudoomiye Fowd Cade sidoo kale sheegay in gawaari badan oo ay leeyihiin shabaab lagu burburiyey duqeymahaasi. Waa jirta duqeynta soo ka dhacday kadhacdo garab dhimashada ka dhacday dhimasho iyo dhaawac waa ka dhacday
الله يهدى ماشي ما تجينا ما تركوبين لكن لما شيء ما وعنا كدا ااا كجت عن شيء كرنا ما هو م ما سو تركوبنا وحاليا ذا باعير راتي هو حاجة تا هي تبغى كيلومتر ما راسوا والله ماشي كل الشباب الدقناي ااا جديد نوكو قلت لك تيسو عن كور هاينو مركا ااا ماشي على مركا ليك على سفجرة ااا ديار إلا أنا وين الدقي ماشي ولا الدقناي واحد من الشباب الدقن maalmihii u dambeeyay ayaa ciidamada gaarka ah ee militaryga Soomaaliya ee danab iyo kuwa Mareykanka waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka qaar kana Somaliland taliska booliska Somaliland ayaa sheegay inay la dagaalamayaan dadka ka shaqeeya maandooriyaha Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgal la qorsheysan oo ciidanka booliska ay ka bilaabeen deegaanka ka tirsan Soomaaliland waxa uu sheegay taliye ku xigeenka in howlgalkan uu ka bilaawday magaalada Hargeysa iyo duleedkeeda isla markaana lagu baadigoobayo dad inta badan waxyaabaha maanka dooriye soo galiya deegaanada Soomaaliland sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay ku raad joogan shakhsiyaad falal amni darro gageystay deegaanka ka tirsan Soomaaliland waxa uuna sheegay in ay dhawaan gacanta ay ku soo dhigi doonaan ciidanka booliska waxa ku jira hawl aan kala gool ahayn laga bilaabo dhammaan goob kasto magaalada waxa ciidamadu ay ku sugan yihiin laga bilaabo shiraaq leh ilaa iyo galan إلا إيو بقول يكونتوكا قول تنو بدا عاص محمد أحمد علي بقول يكونتوكا إيش بورمي لما نقوبها عيدن كيبا كنت راو وريق إياه ومدفع وحمرني وحال كنت بس إلا فرحتكي لما كي رباي وحبوب إياه أما توبتي ومقالة كسي بحي فرحتكو دي بقى علينا إن شاء الله هو نسوق بقبين إنا هوسان مقالة عاصمة لابد قليل إذا inaan u gacanta ku soo digno dhamaanteed idinka todobadii saddexdii habeen ugu dambeeyay afartii habeen ugu dambeeyay wax qeylo ka yeeli ma jiraan goobaha ugu dambeeyay marayaan farxadkoodii waa ka saarayna magaalada hadii Ilaahay ka dhigo wax la qabtay iyo wax la raacday ha noqdeen hadalka taliye ku xigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyay deegaanada Soomaaliland la sheegay in la soo geliyay waxyaabaha maanka dooriya taas oo dhibaato badan ku ah dadka shacabka ah ee degan deegaanada Soomaaliland halka dowladda nagala socotaan waa ka yeenan duulimaad raaxa leh degdegsiimo iyo amaano Air Djibouti u doono Air Djibouti Umaro Naam Sara oo kac ku yimid rootiga iyo shidaalka dalka Suudaan ayaa madaxweynay dhan ee Suudaan loogu dhageeyay Soomaali maan kuwaas Ciidamada dalka Suudaan ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in la rido dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Umar Xasan Al-Bashir in ka badan bil ayaa dalka Suudaan waxa ka soconaya dibadbaxyo looga horjeedo maamulka madaxweyne Umar Al-Bashir kuwaas oo markii hore ka bilowday cabasho ay ka qabeen sare u kac ku yimid rootiga iyo shidaalka taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan Kamal Abdul Ma'ruf ayaa ku tilmaamay in dadka soo abaabulay mudaharaadyada looga soo horjeedo dawladda ay yihiin kuwa cadaw ku ah dalka Suudaan taliyaha ayaa intaas si raaciyay in ciidanka uu hoggaamiyo aysan marnaba aqbali doonin ridida dawladda haatan ka dhisan dalkaas hoggaamiyaha dalka Suudaan Umar Xasan Al-Bashir oo 75 sano jir ah ayaa dalkaasi xukumayay in ku dhow 30 sano isagoo dalka Suudaan Afganbi military oo aanan dhig ku daadan kula wareegay sanadii 1989kii waajib ugu dambeeyteen xawaay Cabdullaahi Sultaan Cabdullaahi Sultaan Ahmed Shaah ayaa noqday boqorka 16aad ee soo mara hoggaanka boqortooyada ee dalkaasi Malaysia. Konton iyo sagaal jirkani loo dhaariyay inuu noqdo boqorka cusub ee dalka Malaysia kadib xaflad ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Kuala Lumpur ee waddankaasi Malaysia. Magacaabista boqor Sultaan ayaa ku soo beegmaysa ku dhawaad bil markii uu xilkaasi si lama filaan ah isaga casilay boqor Sultaan Maxamed V. Boqorka cusub ee dalka Malaysia ayaa ka soo jeeda gobolka dhexe ee lagu magacaabo Bahang. Boqorka dalka Malaysia ayaa ah madaxa ugu sarreeya ee dowladda iyo taliyaha ciidamada xoogga waxa uuna sidoo kale boqorku uu awood u leeyahay in uu la socdo mas-uuliyiinta ay dowladda xilalka kala duwan ay u magacaabayso ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Mahathir Mohamad ayaa golihiisa wasiirada
ay soo dhaweeyeen boqorka cusub ee waddanka Malaysia. Warkii caalamka ee keenayna waa nagaynta cidii warkeenu u dhaafay radio kulmiya.com.